waxaa laga yaabaa in arimo oo shirkada kale iyo arimo siyaasadeed ay ka dabeeyaan waa laga yaabaa in wax kale oo iska ficil kale oo dad wuxuushu ay qirxinaan waa laga yaabaa marka ma tilmaami karaa aniga hadda cid qirxa cid oo falkaas iska leh shirkada kaliya ee maanta adeeg walba bixin karta shirkada marka shirkadahaas way isku dayaan intii tamartooda إنه هرت يدا يسكر عريامي هسيف فرصة دا ميشا أي هرمود كل جرت أي يجو أقلا والله هلا قر إحنا ما نقرا هاد هو حزنما حزنما كوكا حزنما سأقول رئيس أصله هي ضد متقنا بقالة حق يس متقنا كله ترتمي والله واحد أصله هاي أرنت أسي هرمود وشركة صوماليات ومدة صوماليات رأس أسير يرأس كامبون أنت كتر حيسا إن لجلي هاي هنتيدا دسيدا عن كور قبو ضد إلا شن كونو قفوت أه أي شركيهين waxaan isla arintaasi waa arin masiibo ah oo ku soo korortay umada Soomaaliyeed wallahi ma sheegi karaa cid qarxiday been ma sheegi karaa in oday aanahay in alla og waxa qarxiyay mana hadda mana tilmaami karaa aniga cid qarxisay waxa laga yaabaa in arimo oo shirkada kale iyo arimo siyaasadeed ay ka dabeeyaan waa laga yaabaa in wax kale oo iska ficil kale oo dad wuxuushu ay qarxinaan waa laga yaabaa marka ma tilmaami karaa aniga hadda cid qarxa cidda oo falkaas iska leh waxaan fariin oo soo jeedinayaa umada Soomaaliyeed soo jeedinayaa shirkadaas waa shirkad Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhaxaysa Ras Caseer iyo Ras Kambooni inta ka dhaxaysa xoolaha ku jira Soomaaliya iska leh in shirkadaas la ilaashado ayaan u soo jeedinayaa umada Soomaaliyeed dhamaanteen aad iyo aad baan ugu xumahay shirkad Soomaaliyeed oo weliba kolka aan ka hadlo maanta koonfurta Soomaaliya shirkad Hormuud waa shirkad aad laf dhabar dadka Soomaaliyeed uga oo ay dadka Soomaaliyeed haday dawlad laanti ay idii haday maanta dawlad ay noo jirtaba ay dadka Soomaaliyeed aad ugu tiirsan yihiin marka in maanta shirkadii maxay ahaanay dadka Soomaaliyeed waxa weey in Soomaal gashatay ee waxyaabaha soo dhan baahiyooga intaas oo dhan dawladdu hayday soo dambareysay in maanta maxay ahaanay inako dawladdu jirto lagu dhex dhibaateeyo caasimadii dalka horta anigu dadka aad ka ugu xumaanahay fikirkayga hadaan waxaan cabirana maxay ahaanay waxa weey gacmo shisheeye iya meesha ku jiraan aragtidayda islaahay oo shirkadad maxay ahaanay dalal shisheeyo dalalka waliba ee bariga afrika hadda aan ku biirnay ayaa maxay ahaanay waa aragtidayda iyo la kulamaan islaahay marka maxay ahaanay waxa weeyeen shirkada Hormuud waa shirkada kaliya maxay ahaanay maanta kulkan koonfurta Soomaaliya aan idhaahno maxay ahaanay min tuulo iyo min magaalo maxay ahaanay dadka Soomaaliyeed u adeegta hantidii Soomaaliyeedna ay taalo marka hadii shirkada la dhibaateeyo oo dhibaatadaas ay socoto ay wax weyn saameyn weyn ku yeelato dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed oo dhan bay saameyn ku yeelanaysa marka waxaan leeyahay dawladda iyo dadka Soomaaliyeed shirkadooda inay iska garab taagaan oo wax dhibaateynaya ay wax weyn maxay ahaydaan ay iyaga laftigooda meel uga soo wada jeestaan iyo aad u fiicneyn lahayd baan leeyahay ta kale inta waxaan raacinayaa maxay ahaydaan dawladdeena Soomaaliya waa dawlad kulli way ogaan kartaa meesha ay wax ka jiraan hadii ay ganacsato tahay dalka joogta iyo hadii wax dibadda jira ay tahay horta way ogaan kartaa hadii ay wax weey sideeda ay uga hawl gasho oo la socon kartaa waayo waxay wax ka dhacayaan weliba inta badan hadda goboladii maahina waa caasimadii caasimadda waxa ka dhacayna waa la ogaan karaa wax weey maxay ahaanay sirdoonki qaranka jooga hay'adii kala duwanaa dawladda jooga marka maadaama ay caasimadii wax ka dhacayaan dawladda waxa laga rabaa inay waxa weey ay si taxadir leh uga hawl gasho dadkeega ay kaashato shirkada Hormuud ee shirkada Soomaaliyeed si loo badbaadiyo in dhibaato uu soo gaaray hantida Soomaaliyeed si ayna dhibaato uu soo gaaray in la badbaadiyo aan deewanad ogto maxay ahaanay bini aadmigu sidiisaba kulli maxay ahaanay isaga laftigiisa isku ah ayaa dhib isku ah marka waxyaabaha shirkada dhibaatooyinka ay ka soo gaarayaan anigu aragtidayda waxaan u arkaaba inay waxyaabaha laftigoodu ay ka mid yihiin oo waxa weey shirkadii maadaama ay Hormuud meel walba taagan tahay deegaan dad badan oo wax weey maxay ahaana meelaha iyagu markii hore lugta kula jiray ama si hadaba lugta kula jira oo ay caqabad ku noqotay inay war shirkadan inakiiba caqabad inay ku tahay aan iska curiyaamina inay yiraahdaan way iska dhici kartaa waxa kale oo dhici kara sidaan horeba u sheegay shirkadaha wadamada bariga Afrika maadaama ay Soomaaliya bulshada bariga Afrika ku biirtay fursad baa ugu jirta maxay ahaana dalkii Soomaaliya bulshada uu ka mid noqday inay shirkado ugu yimaadaan xamar xamar haday sida isgaarsiinto kale iyo ganacsada qaar ay keenin lahaayeen waxa laga yaabaa cidda ugu weyn ee caqabad ku noqonaysa waa Hormuud cid kale oo caqabad ku noqon karta waa shirkada kaliya ee maanta adeeg walba bixin karta shirkada marka shirkadahaas way isku dayaan intii tamartooda inay horta iyada iska curiyaamiyaan si fursada meesha ay Hormuud ku jirta ay iyagu u galaan marka taa waxa laga rabaa inaku bar bulshada bariga Afrika waxaan ugu biirnay in shirkadeenu ay faa'iido ka raadiyaan ay kor u kac sameeyaan oo kuwa yaryarina ay
ميل سرق جارن كوي ووينا أي محيه ثاني أي ميل في عنسي جارن أي شركة هي نقارل رياميو خرطة أقومي نام بيرن ني أرد أسوا مو برابوشين وكاركي وأنا متى أنا مرتي نواك حم هاي وأنا متى أنا نو حاسس نما هو حاسس نمو معنا دتك أسمارتي ولا لها ورمرك أي جاريان دتك حن وعي وعمتك أنا مرتي وحاسس كسمين هاي مركا الحمد لله دتك أسمتك أنا لا يا رب غانو حاسس كده أنا متى أنا مرتي أنتي ده متى أنا شعب كم إليهن هرمود متى أنا مرتي وادت مرتي شقيستي هرم مري هرمودة مركا على سكده الحمد لله هلاقي هلاقي خلاقي والله هلاقي رحنا ما أنا قناتي وحوي وحاسس نمو حاسس نمو كوكا حاسس نمو أسوأ رئيس أصلها هي ضد متقنا بقالة حقي سمتقنا كله ترتمي إن يجرن معقول فرنت قدام بس هو يا متقنا مارتي أنا يا مارتي هرمود استدفاع دوي أنا استدفاع دوي متقنا إيش هو يسوق رد متقنا مارتي هو إيش كده يسوق كلية أساسا ليه لا